ربيرو والشيكادين وحوا ويان ان قبيالاد يا شيطانكا وحا دعاي ان نيمبا لبن نيمبا او غرو ود دغان بان شينغالا شين مركو غالين كو دعا هي تقف كو مركو دعا وا قف رفن ايو دغالميسو طبعا هي وحا دعاي لبو ودات با لوغ ييري مساج هي وربك قال يا قران كو اخري با ليري ninkii ba rabiiro quraan lagu akhriyay la akhriyay waa la garaacday waxan qofkii cabaaday wixii tabaan ama isii hada ma jinbe ha haade tan ninkii sidii shaabuu lagu garaacay buu waramay ala hebel baan ahay ala idaayay halkan baan galayay jaar kaan ahay maxay waan ahay halkaas ka soo raacay waa sheekooyinka inta badan oo ku soo dhacaan ee dhaca een waxa dhacday ninkii weynaa markuu ka daalay sidii quraankii ugu waday ayuu kii gacan yaraa ahaa buu ku yiri warbaahinta markaa ku akhri dekii waa isaguna ku bilaabay markuu ku bilaabay buu yiri war hebel baan ahay ninkii intuu ka joojiyay garaacistii ayuu sheekhii u dhiibay sheekhii deeg miyuu naxayaa marka de Soomaalidu haddii xitaa jinkiisku qabiil noqdaan wadada way uga baydhaa oo way ka xidhaa